طبعا صوماليا وحي صومرتي يعني مراحل كلا دوان اما ان هاد بحالة كلا دوان اي صومرتي ان او مرد دقالة سوكي ايا تشيري مر وحا سيستي مارك تاي كلان كا ايا اسكود عسنا او قبيل لدى ايا دقالة مي لكن وحان كو قياسي حالة صومالي اي هاد اللي تشوغو ان اي تهاي ميد آد او ناكسن dadka marka waa loo kala akhriya dhalinyaradu kismaayo waa looga akhriya kuwa muqdisho kuwa muqdishan kismaayo waa looga akhriya sida loo kala degan amin deegaanada ay sida hargeysa oo kala dadkeedu waxay aaminsan yihiin inay yihiin dad go'aan oo macnaheeda dhaqankoodu goona kuwani comfortan waxay aaminsan inay yihiin dad oo macnaheeda dhaqankoodu goona isdhexgalkii barnaamijyada keen lahayd sida sportiska hadii meesha uu yaal lahayd waxaa laga yaabaa in isdhexgalkii weynaan lahayd waddanka waxaa ka dhacay dagaalo faro badan kuwaas oo keenay burbur kala carar ma ogtahay in gobolada kala duwan ay go'een goboladii dib u heshiisiin fara badan ay u baahan yihiin hadda dhalinyartiina waxay ka mid yihiin qaybaha bulshada oo kala daatay siyaasadda Soomaaliya waxay la tahay dhalinyaradu rumahaanti kuma lahan dur muqda marka laga reebo fursado yar yar oo ay helaan waxyaabaha Soomaalidu wax ku qaybsato oo loo yaqaan 4-5 inay saameyn toos ah ku yeelanayso ka qaybgalka siyaasadda ay dhalinyaradu ka qaybgalayaan taasoo ay keeni karto dhalinyaradu inaysan wajiga hore iyo wajiga labaadba aysan soo fariisan oo ay ka soo horreeyaan dadka qabiilada dadka siyaasiyiinta ah qabadooyin badan aa jiro oo dhalinyarada haysato oo ay ka mid tahay mid ugu darnaa isleeyahay shaqo la'aanta aad iyo aad ugu jirto oo taas oo ku qasbayso mar walba inay dhalinyaradu tahriib aadaan siiban ammaan darin ay ugu jirto inta badan inay ku xitaa ku noqdaan waxyaalaha muqaadaraadkii waxyaalaha kale inay galaan arrinta kale oo jirta waxaa waaye dowladda programmiya iyo maxaa la lahaa lagu horumariyo dhalinyaradii taasna aysan jirin